ruux weey golaha deegaankii dugniyey waqti khilaaf oo ka taagan ma jiro. Shaqada habsami socod uu socotaa dhowr xildhibaano kooban ayaa cabanaya, iyagana waa la iddawa ka warqabta xaaladooda, laakiin wax dhibo meesha ka taagan ma jirto. Shaqada caadiga u socotaa, gobolka waa wanaagsan, degmadu fiican tahay, howlaha iyagana si caadiya loo socda. Xiriddu waa deegaan qofka bini'aadamkii intuu halkaas u istaago wuxuu isagu aragtidiisa iska cabiri kara. Annagu shaqadaydu waa wadanaa ummadda sidii ugu wanaagsanayd baanu shaqada ugu wadnaa. Safarkan u tegayaana waa safar yahay hadduu shaqo yahay iyo hadduu ku gaara yahayba, labadaba xaq waanu leeyahay. Qofka bini'aadamka waa safri karaa, shaqadaydiina way socotaa, wax dhibo jirtaa ma jirto. Musuqmaasuqa ayuu waxaa la sheegayay cid ba qaranka u qaabilsan, ciddaasaa cidda musuqmaasuq gashayna sheegta, ciddaan gelinna ciddaasaa sheegta. Laakiin nin gidaar soo istaagay oo hebel baa wax musuqay leh, dee caddaynuu weydiiyaa idinkaa wariyaashiiyaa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 
maandow wax sheegan inaad ka socodsatay inaad ka soo dhashiraysid mar labaad oo ay ku gacan seereen arinta ma ka jirtaa horta adiga laftaadu su'aashaadu inaad saxsanaato wey waxa sheegayeen markii hadlayeen inay website warka ka akhriyeen may oran isagana la soo xiriiray nin dhan oo masuula oo inta TV soo istaagay halkaasan wax ka akhriyay leh oo qofkii bilaadankii wax ka sheegay aan afkiisa waxba ka hayn isaga nusqaan ku tahay anagu maanaan sheegin meel aan ku sharaxnahay taas anaga gaarnoota inaan sharaxno iyo inaan sharaxayn waxa weey waa tuu qofka ku xiran laakiin arintaasi runtii iyaga nusqaan weyn ku tahay qofka kula website ba wax ka akhriyo sida ay saasa meel ku qornay day waa inay isku noqdaan xisbigana anagu waan ka soo baxnay markii aanu aragnay in wax weey aanan ku qanacsanayn qaab uu socdana de si bareer baan u sheegnay inaanu ka wareegnay xisbiga maantana kama mid yihiin xisbiga haakimka dalka ka jiraanu la shaqeynaa isagaanu dhisnaa isagaanu insha Allah ta'ala rajaynaa inaan ka mid noqono xubnaha rasmiga xisbiga walaas badan baa lagu saaray inaan la qabanin taas bedelkeeda ma laga yaabo aad u kala hayn inaad muxuu aqal fadhigi furtid ciddayda markaa ama waxay cabashadooda si bareer ah oo golaha dhexda u shidan karaan mise ma laga yaabo horta wax wanaagsan xildhibaanadii kale inaad wax weydiisaan waa kuwan xildhibaanadii golaha laba ka mid ah baa meesha jooga su'aashaana horaan uga jawaabay shaqadu way socotaa fadhiyadu waa caadi waxa la wax naga qaldanay ma jiro xildhibaanka shaqadiisa gudan waayey isagu gudan waayey shaqadii ummadda u soo doortay runtii ee meelaha ka hadhadlaya anagu joojin mayno shaqada ummadda waxay naga socotaa 24 saacadoodna waa loo wadaa fadhigii golahuna waa caadi waxa ay sheegayaan dad caddayn weydiiya qofku waa inuu caddeeyo wuxuu sheegayay.